caalamku waxa weyndhaha ku haya colaadda ka soo cusboonaatay labadan dal ee deriska ah. Boqolaal ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa la soo dhoobay suhdinta Ukraine. Warbixinna laga helayo shabakadaha sardoonka ayaa tilmaamaysa dhiilo colaadeed oo saacad kasta dhici karta. Waxaa socda kulamo xidhiidh ah iyo shirar joogta ah oo lagu baajinayo dagaal dhex mara labadan dowladood. Ma aha markii koowaad ee ay gorada isla galaan labadan dowladood ee deriska ah. Laga soo bilaabo sagaashameedyadii, Moscow waxa ay dhufays ugu jirtay sidii Kiev ay u soo xiragelin lahayd. Haddaba waa maxay sirta ku duugan weerarka joogtada ah ee Ruushku ku hayo Ukraine? Kadib markii uu burburay midowgii Soofiyeti, dowladaha Bariga Yurub waxa ay noqdeen aag ka madax bannaan labada quwadood ee ka jira mandaqada, waa Ruushka iyo reer galbeedka. Moscow waxay dadaal dheer u gashay sidii ay awooddeeda ugu fidin lahayd ama ugu yaraan saameyn ugu yeelan lahayd dowladaha madaxa bannaan si ay uga hortagto fiditaanka awoodda reer galbeedka. Ukraine oo ka mid ah dowladahan lagu loolamayo waxa ay hore uga tirsanayd imbaraadooriyadii Ruushka, sidoo kale waxa ay ka tirsanayd midowgii Soofiyeti kahor intii aanay noqon dowlad madax bannaan oo u dhexaysa Yurub iyo Ruushka, kamana tirsana midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO midna ilaa hadda. Ruushku waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uga ilaalin lahaa Ukraine inay si un xulafo ula noqoto reer galbeedka, maadaama uu aaminsan yahay dadka ku nooli inay yihiin dadkiisii. Ruushka iyo Ukraine waxa ka dhexeeya xidhiir bulsho, mid taariikheed iyo mid dhaqan dhaqaale oo qoto dheer, waana sababta dad badan oo reer Ukraine ahi ugu hadlaan luqadda Ruushka. Sannadkii 2004, Ukraine waxa ka qarxay kacdoon shacab oo la magac baxay kacdoonka liimiga ah Orange Revolution, kaas oo reer Ukraine kaga soo horjeedeen faragelinta Ruushka, sidoo kalena ay kaga cabanayeen musuqmaasuq baahsan oo ay sheegeen inuu hadhaeyey dalka. Laakiin rabitaanka shacabka reer Ukraine ma hirgelin. February sannadkii 2014, toban sano kadib kacdoonkii liimiga, ayay mar kale shacabka reer Ukraine isa soo dhoobeen jidadka iyo xarumaha dowladda hortooda. Viktor Yanukovych oo ahaa madaxweynihii dalka xilligii kacdoonka wuxuu ahaa siyaasi soo qabtay xilal badan kahor intii aanu ku guuleysan jagada madaxtinimada sannadkii 2010. Inkasta oo lagu tirin jiray inuu gacansaar la leeyahay Ruushka, haddana sannadkii 2012 waxa uu wada hadal la furay midowga Yurub. Heshiiskaasi oo daarnaa dhinacyada siyaasadda, isdhexgalka dhaqaalaha, isu socodka shaqaalaha, nabadgelyada iyo difaaca, laakiin ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu ka cagajiido saxiixa heshiiskii uu la galay reer Yurub isagoo ka doorbiday taageero militari iyo mid siyaasadeed oo uu ka helay Moscow. Arrintaasi ayaa sababtay kacdoon ay dibadbaxayaasha badankoodu ku dalbanayeen. Muddo yar kadib kacdoonkaasi wuxuu isku beddelay iska horimaad bulshada iyo laamaha ammaanka ka dhex qarxay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ugu dambeyntiina keenay in Mr. Viktor Yanukovych uu u baxsado dalka Ruushka. Baarlamaanka Ukraine ayaa isla markiiba cod aqlabiyada xilka kaga xayuubiyey madaxweynaha fakaday. Isla xilliga waxaa qayba ka mid a dalka ka socday kacdoon kale oo ay dabada ka riixayeen jabhado hubaysan oo u janjeedha dhanka Ruushka. Ciidankii dowladda iyo jabhadihii hubaysnaa oo taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba ka helay Ruushka ayaa gorada isku daray gobolka Donbas oo dhacda bariga dalka, gaar ahaan suuhdinta Ruushka. Boqolaal qof ayaa ku nafwaayey, halka ay boqolaal kalena ku barakaceen dagaalka. Kahor intii aanu dhicin heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Minsk Protocol sannadkii 2015, dhinaca kale Ruushku isagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha siyaasadeed ee ka loosmay Ukraine waxa uu weerar ku qaaday qaybaha koonfureed ee dalkaasi, gaar ahaan jasiirad la moodda Crimea, taas oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taalla badda madow. Isla markii uu la wareegay jasiiradda, waxa uu ku dhawaaqay afti dadweyne, taasi oo ugu dambeyn natiijadeedii ay ku soo dhammaatay in Crimea ay si toosa uga mid noqotay dhilweynaha Ruushka bishii March 18-keedii sannadkii 2014. Inkastoo uu Ruushku ku kacay tallaabooyinkaasi, haddana Moscow kama ay daalin damicii iyo dekanooyinkii ay ku waday Ukraine. Sannadkii 2019, Ukraine waxa ay kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay dastuurkeeda. Tallaabadaasi oo xoojinaysay siyaasadda ku biiridda ururka midowga Yurub iyo xulafada waqooyiga Atlantiga, North Atlantic Alliance, Ruushka ayaa arrintaasi u arkay
خطر سو فوت سارتي سو حكميو حريرك يوكرين إير إرقلبادك إيكور أسعودا روشكو وحاو قادي تلابوين نسحيقا برتميهي سندكي نصودا في لبدي كوني كوبي لباتنكي وحاو بلابي إنو عيدما تربضان صودو بسوهدين تولللي يهي يوكرين بغولي يشاني يتدباتن كونو أسكري وكو غاشامن دمان نو عيدك لدوان إهوبكا أيو كسور ري بوراليدا كوكاس isagoo soo dejiyay jasiiradda moodda Crimea oo ah dhul uu hore uga qabsaday Ukraine warbixinta kala duwan oo ay soo dusiyeen sirdoon karer galbeedku ayaa tabaxaya suurtagalnimada weerar xoogan oo Ruushku damacsan yahay sanadkan gudahiisa kaas oo la saadaalinayo inuu noqdo mid ka khatar badan isla markaana ka waxyeelo bata kii uu ku soo qaaday sanadkii 2014kii ee uu ku qabsaday jasiiradda Crimea Ruushka ayaa warka hadda inu haysto chaanis kale oo isku balaarin karo marka la eego sababahan koow qabsashadii hore ee qayb ka mid ah Ukraine waxba kama hirgelin hanjabaadihi iyo ganaaxyadii ay ku goodiyeen reer galbeedko taa bedelkeeda ruushka waxa u suurta gashay inuu 600 oo kun oo qof siiyo dhalashadiisa kuwaas oo degan gudaha Ukraine gaar ahaan gobolka bari ee Donbas laba kala daadsanaanta diblomaasiyadeed ee ay hadda ku sugan tahay Ukraine madaxweynaha hadda jooga waxa uu ololaha ku galay ballana ku qaaday inuu ruushka wada hadal la furayo laakiin markii uu xafiiska qabtay arrintu way isbedeshay waxaana uu si toos ah gacan saar u la yeeshay reer galbeedka isagoo diyaarada dagaal ka soo iibsaday Turkiga dagaalna ku qaaday jabhadaha gooni goosadka ah ee ka dagaalama bariga dalkaasi saddex isku halayn la'aanta Ukraine ka qabto reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka oo bariyahan dambe u muuqda mid afkiisa iyo adinkiisu aanay isla socon kuna ballan fura xulafadiisa marka la eego dhacdooyin badan sida qaabkii qas abuurka ahaa ee uga baxay Afghanistan oo kale walow uu Ruushku u haysto Ukraine daaradda hore ee gurigiisa kana taxadarayo in daaradda ay u soo galaan cadawgiisu haddana Ukraine maalintii shalay oo ahayd 14kii February waxay si toos ah u shaacisay inay ku biirtay xulafada NATO talaabadaasi oo dab ku sii horinaysa colaada dhanka kale dawlado badan way ugu horeeyaan Mareykanka Canada Australia New Zealand Finland Norway Holland Japan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa muwaadiniintooda ugu baaqaya inay si dhaqso ah uga soo baxaan dalka Ukraine xilli in ka badan 4.4 milyan oo reer Ukraine ahi ay ku sugan yihiin xaalad warwar iyo hubanti la'aan ah Ahmed Maxamuud Yusuf Television Kasab